عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقيت ديالي الضوضية هل كان لقيت سنيسان وإذا عاد عود كيس سي خاتمو وأتك لقيت سنيسان موجودة FM تزديد نزديد دبيح زديد مقال هذا الله سبحانه وتعالى هرير هذا سيدو كل واحد نقدا ونيسان تي في عالم جاهد روش تي في وهابني مج مع أفرتي بشي سيارة الله بدو كوني الله بعتني أفرتا بدو بدو ورالك أنا ذين هنا روحة كم إذا شركة قلها ولا تشيك قرن مالين كيس الدحاد ما أنت كوك بصومي مدحتوية ذا قرن مقدشو تلي عبيد واه السركال كتر سنعيدين كدراوش تيسسي خاتم وو تعسيري قيري دا فرحان قربي واه اسكالي حرفات بدن وشالي كل انت مقالة دا مقدشو ديك مدعب قويو لغا دريم يو سامين تفتهاد وبيقى شبيلة يو هاي دا صدم ومانت ديك عمد اسقرقار وقيبسي دولة دا قطر تركيا امارات كعرب تا انجليز كيو مريكن كو سوماليا كتاقير دنعيا دا امنيقا كنمي وكودا واغيارين وقسي دري سحيسة دا اسرائيل وقالتا ايديك السيالين تاسوها هاي قضبدي ورالكن وقود دور فرونا حاطا نقصو دواد قضبدا سيوك وكلا وفافاسن شركة قولها ودا تشيكا قرن مالين كيس الدحاد ما انتا كو قبصو من مدحتوية دا قرن مقدشو. بسم الله الرحمن الرحيم سود وادا دمانتين با ما انتا او جمعاء وحا سيهاب سمالهي مقالة مقدشو قارهان نحرونتا مدحتوية دا قرن كسعودي شركة قولها وذا تشرك قرن كاو شركة دومنا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن شيخ محمود اسلام مركا على إقابي كأهايين رئيس الوزارة حكومة فدرالك الصومالية مدنى حمزة عبد البرة إيو رئيس الوزارة كحقينك حكومة مدنى صالح حمد جامع إيو دمان مدحوين إياشا مامول قبل إديضا كسو قيب قلي سيدا جبلان كونفور قلبيد قلمودوك هرشبلا إمامول قبل كابنادر وحانا ديردا لغو سارة أرماء دفر بضن ويكمت أرماء سياسة amniga doorashooyinka arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dawlad dhiska waxana muddadii uu socday si qurux badan ay uga doodayeen madaxda sidii umri dhal u noqolaha kulankan waxana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudan Cali Xoosh kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka tan xisbiyada iyo tan gudiga doorashooyinka waxaana dhamaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi la soo bandhigay kulamadan oo qayb ka ah kulanka wada tashiga golaha wada tashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin jimca ah isla markaana dadku ay nasanayeen madaxda ay u arkeen ahmiyad gaar ah inay leedahay in maanta oo ah maalin jimca ah in kulankaasi uu halkiisa ka sii socdo waxaana kulankan maanta ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan waxaana madaxdu isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo waliba horumartiyad lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo hadduu Allaah wasare ogolaado aad iyo aad oo maasantiin tali cubeyd oo ah sirkaal ka tirsan ciidanka daraawish deesasi qaatum oo u tacsiyeeday geerida farxaan gurbe oo ah askari xirfad badan oo shalay ku dhintay magaalada muqdisho inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxaan ku tacsiyeeyay farxaan gurbe halkan ku tacsiyeeyay dhamaan ciidanka daraawish deesasi israakiil xigeen iyo dhamaan baan ku tacsiyeeyay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tinashin muhiim buu ahaa ilaahayna hawl xariisto godkan allah uu waasiyo dhamaan qaraabadii iyo ehelkii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo aabihii iyo intii uu ka geeriyooday ilaahay sanbiyeena ka siiyo iyo ciidankii uu ka geeriyooday oo daraawishtiisii isagoo dhaawac ku soo gaaray markii hore meeshii la yado tuulada la yado guweys uu dhaawac ka soo gaaray markii dambena ku dhintay xamar ku dhintay digfeer ku dhintay shalay ku dhintay jimcihii godkan allah uu waasiyo sakraadkii dhaafay su-aasha allah uu fudeeyo dhammaan ciidankii iyo waxaan uga tacsiidinayaa iyo qaraabadii iyo ehelkii baan uga tacsiidinayaa iyo esisi iyo saraakiishii oo dhan saraakiil xigeen iyo saraakiil iyo gidi baan uga tacsiidinayaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay ilaahay uu naxariistaan leenahay dhammaan qaraabadii ilaahay ismariya baana ka siiyo intaa mar aan ka gudbo farxaan wuxuu ahaa nin u ah qof dhabar u ah ciidanka daraawishta esisi buu ahaa wuxuu ku dhashay degmada la yidhaahdo tukaraq buu ku dhashay wuxuu ahaa nin ilaa da-da ilaa 39 buu ahaa wuxuuna ahaa nin aad u xirfad badan oo muddo badan ka tirsanaa ciidanka aanu ka wadasanay saaxiibillaahi aanu aad u ahayn muddooyin badan ciidanka ka tirsanaa halginkii dheeraayo khaatumana ka qaatay guulo badan kasoo qaatay hadday noqoto noqoto meesha la yidhaahdo laascaanood haday noqoto ilaa hawdka kasoo qaatay halginkii dheeraa
kasoo qaatay buu ahaa guulo badan kasoo qaatay buu ahaa een ina la weynaan raajicun baan leenahay een wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa een nin dadku aad u jecel yahay buu ahaa dhalinyara aad u fiican buu ahaa ciidanka uu ku tiinayna aad u jecel yahay buu ahaa wuxuu ka tirsanaa guddiga een joogta meesha la yiraahdo een gumis fadhigeedu yahay buu ka tirsanaa een wuxuu ahaa nin aad iyo aad tignishin u ahaa aad u xirfad badan buu ahaa kan qayb qaatay halgankii la asxaanood si wanaagsan oo gobolnimada uga qayb qaatay buu ahaa haddii noqoto halgamadii uu soo maray dhulbaanta nin aad uga qayb qaatay buu ahaa ninkaasi nin aad wacan buu ahaa wuxuuna ahaa nin intiisa ku wanaagsan buu ahaa dhammaan waxaan leenahay dadka han dadkuna hawada cafiyaan leenahay cafi mise waxaan leenahay dadka dhammaan hal wada cafiyaan leenahay ilaahayna u naxariistaan leenahay godkana allah ha waasiciyo dhammaan xaaskiisii caruurihiisii aabihii walaalihii intana ilaahay samireemaana ka siiyo degmada afgooye oo laga dareemayo saameynta fatahaadda webiga shabeelle iyo hay-adda sudmo oo maanta deegaamadaas gargaar u qaybisay faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena cabdiraxmaan olol degmada afgooye laga dareemayo saameynta fatahaadaha webiga shabeelle iyo hay-adda sudmo oo maanta degmadaas gargaar u qaybisay 60,000 oo qoys oo ku waxyeeloobay fatahaadahaasi duwa u mahad celinaynaa sida sharaf leh inoo siisa qamadigan waana u mahad celinaynaa anaga heer afgooye aanahay dad gidigaas aanahay oo biyaha saameeyeen mafahant inta ka badan waa ka rajeeyeen sidoodii ugu jira biyaha waa ka qaxnaxtay saas waa inta maarinta gargaarka waxay noo keentay waa helnay ilaahay kheeraasiyo intaan in ka badan rajeynaynaa insha allah xaafada ay taraa la dhahaa biyaha weelama biyina soo galeen guri dadaad dulsaar aan ku nahay cidda maargelinta gargaarkii loo soo dhiibtay waa halni haddana waa mahadsan tahay hay-adda maarinta gargaarkay noo keentay waa helnay waana ku mahad celinaynaa waxaan degmada afgooye ku qaybinay raashin gaaraya 6,000 oo qoys 6,000 waxaa ka faa'iidaystay dadkii ku dhaqnaa degmada afgooye iyo nawaaxigeeda waxaa mahad gaar ah ugu mahad celinayaa hay-adda qaranka ee sudmo iyo wasaaradda gargaarka koonfur galbeed waxaa kaloo waa mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii kasoo shaqeeyay arrintan inay lasoo gaarsiiyo xaaladda ka taagan degmada afgooye oo maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd xaalad fadaad ah waxaan rajaynayaa nambarkan inuu aada u yar yahay waxaan rajaynayaa insha allah nambarkan nambar ka badan inay dadkii lasoo gaarsiin doono maalmaha dhow cid allaal ciddii ka shaqeysana waa ugu mahad celinayaa dadka qaatayna waxaan leeyahay nambarkan miguma filna waan garan karnaa baahida iyo xaaladaha taagan taariikhdu ay tahay 4-da bisha 10-aad 2024 waxaa nala soo gaarsiiyey degmada afgooye ilaa 6,000 oo qoys raashin loogu talagalay kaasi oo ay soo gaarsiiyeen hay-adda sudmo iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda koonfur galbeed marka koowaad insha allah horta dadka lasoo gaarsiiyey waxaa waa dad abaarihii iyo markii horena ay haysay markii dambena fatahaadihii webigii uu ku fatahay beerihii iyo dalaggii ay tacbo lahaayeenna ay dhibaato ay gaarsiiyeen daadadkii biyaha ku soo fatahay ee webiga sidoo kale guryahoodii iyo deegaanada ay deganaayeenna fatahaadda ay saameyn ku yeelatay in yar ayaa soo gaartay 6,000 oo qoys ayaa loogu talagalay si nabada ayay noogu dhammaatay jawi degan ayuu noogu dhammaaday dowladda qatar turkiga imaaraadka carabta ingiriiska iyo maraykanka oo soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena maxamed galaydhi dowladaha qatar turkiga imaaraadka carabta ingiriiska iyo maraykanka oo soomaaliya ka taageera dhinaca amniga ayaa kulan ku yeeshay magaalada washington dalka maraykanka waxayna isku raaceen inay ka soo horjeedaan wax kastoo qalqal iyo xasilloon darro ku abuuri kara geeska afrika waddamadan ayaa sidoo kale dowladda turkiga ku bogaadiyey dadaalada ay ku doonayso inay ku dejiso xaaladda xilliga turkigu martigeliyey laba shir oo loo qabtay soomaaliya iyo etoobiya shararkaasoo dowladda soomaaliya ay ku caddaysay mowqifkeeda ah inaysan ka gorgortamayn in etoobiya ay ka laabato damaceeda xadgudubka kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyadoo lagu soo dhaweeyey dadaalada dowladda soomaaliya ku aadan diyaarinta iyo iskudubaridda ciidanka qaranka oo lagala xisaabtami karo xasilloonida waddanka
لكن كلا يقولون كأنتو السعودي هي اللغة هذه باهيدة تك دقه اللغة وإن لا دمجترو ورشاها عصبية هولغالك حسلنتي يتاقرة دميدوغ أفريكا يا صوماليا سوى الله سوافجر هولغالك أدمي سميدوغ أفريكا يا صوماليا وقدم مينتي ودمدا صوماليا كعوي دينا عامنغا أي اسكر راعي شركة شركة حيقوة شركة سديداد إن لغة قبت مقالة مقدشة عاصمة صوماليا كان ما هو كذا واقعين وقصي درس حيسة إسرائيل فضائح وركسوا حينا هي وريها عبد الله فانتاستيك وجميع سر إيران أيها خطبة نادرة هو كذي كمعها ما تحكش شيء إن حلف ديسا قبل كهايسي ودي دون عندك على كإسرائيل سووا دفاعي ويركي جنتالا هاي كقادين إسرائيل خطبة داعية الله علي خميني اعتهران أيها تيو جهر سيتان يمركي إيران أي فلسي ويرر كيدي لبادي أبداي كوقادوه إسرائيل سيدو كلي واتي وغوه رئيسي تانيو مركي رساس سويدار تيجي دقاليها ندا حسب الله إيو إسرائيلو إسكور روغي دقال بلاران سوو لها اللي يكمنان قفو يسوسو بحاي دالكا كوهاد لا لغة دا فارسيغا إي إيران أيو خميني كويري عربي إسكا عابنتا قوبل كو كما وابن دونان إناي شهيدان وين قوليسان دونان خود بدا ياكوسو بيغ ميسا هيدو إسرائيل ay dirsayso argudasho ka dhan ah weerarkii Iran oo ay Tehran sheegtay in ay ugu argudaysay dilkii Nasrallah iyo xubno kale oo sarsare wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa ku hanjabay kuwa weerara qaranka Israel waxay bixiyaan qiimo culus waata dhigistayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudro intaasii waxa ahaayeen war wixii dalkii daafaa caalamka naga soo gaaray warkaan idin soo tabinaya aniga oo Saabir Saciid ah warkaan war la midan intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayna sida aasiis maqal dambe oo xiiso leh.